walaal waxa weeye marka hore ugu horeysa waa inaan cadaalad helnaa cadaalad waa inaan helnaa waa in waxaan ku qasbanahay in aan cadaalad helo una helna walaalkii dhimashadiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khayaartan sharafta leh ee ku xiran jalka Bidan Media mar kale soo dhawaada. Waxaan doonayaa in aan dul istaagno waraysi uu qaaday SSTV Nuur Maxamed, kaasi oo mataqaanay uu ku wareysanayay nin mataqaanay sheegay in uu la dhashay mid ka mid ah wariyaashii lagu dilay jimaha reer Muqdisho 1991 oo baryaha baraha bulshada aadka mataqaanay ugu jirtay. Ninkaasi oo ka sheekeynayo walaalkii ninka uu ahaa, qaabka loo dilay iyo meesha lagu dilay, iyo in uu yahay ninkan mataqaanay Sufyaan, ninkii mataqaanay ka dambeeyey dilkiisa. Waraysiga kolley waraysi dheer weeye, laakiin qeyb ka mid ah inta u muhiimsan baan kasoo qaadanaynaa. Waraysigana mataqaanay xuquuqdiisa waxaa iska lahaa oo iska leh Nuur Maxamed baa iska leh. Marka wax yar ila daawada ninkan waxa uu leeyahay walaalkii waxaa dilay Taakeye ama Sufyaan. Waa mahad muxuu qabanayaa shaqadiisu maxay ahayd? Walaal mahad marka hore wuxuu ahaa dadkii iskuulka dhexe ka baxay 80-yadii wuxuuna ku biiray macalimiintii BP-da. Inkastoo uu iska jeclaa marka hore niyad ahaan uu jeclaa inuu mar saxaafadda ku biiro, wuxuu 86 baan u malaynaysaan jeclaa intaan xasuusto ayuu farsamayaqaan ka noqday idaacaddii. Raadiyo Muqdisho. Way. Marka muddo markuu ku jiray waxay marka dambe uu u bedeshay inuu wariya uu noqdo oo ogeystiiska iyo barnaamijyadeer oo gaagaaban sheego. Way. Marka dambe ay wariyaasha caanka ahaa oo meesha ka shaqeynaya cagmadhiga iyo wariyaal kale hadda aan kusoo koobi karin ay saaxiibo noqdeen oo demin nin firfircoon noqday ayuu wuxuu ku biiray markaa wariyaashii caanka ahaa ee Raadiyo Muqdisho ka shaqeynayay qaybihii kala duwanaa barnaamijyadii mataqaana ii dhahda iyo barnaamijyo kale oo ka bixi jiray idaacadda. Way. Marka ilaa iyo maalintii ugu dambeysay noloshiisana meesha uu ka shaqeynayay. Way. Goormaa la dilay marka isaga? Walaal waxaa la dilay oo xogtiisa hayaa oo muddo 30 aan ninka hadda maanta Nairobi jooga oo afartatu marka meelaha barnaamijyada ka wareegay. Ninka waa u iman doonaa Axmed. Ugu horeyn goormaa la dilay mahad? La dilay 8 bishii Abriil baa la dilay 1991, maalin jimca ayaa ahayd. Way, maantana waa jumca, maalintana jumca ahayd. Maalintaa jimca ahayd, been ka sheegi maayo, maalin jimca ahayd. Way, 8 Abriil bayna ahayd. Ka hadlayo maanta ma ahan macnaha qof kale uma doodayo, waa ninkii walaalkay iga weynaa. Sidii bishi Abriil baa la dilay 1991. Waaye, xaggee lagu dilay markaa maad Allahu naxariistay? Walaal waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Ka xaggee? Meydadka waxaa la dhigay jidkii warshadaha. Waaye. Ninkan intuu wada qaatay buu marba mid dilayay. Warshadaha ayaa la dhigay. Jidkii warshadaha in la dhigay anigu xogta waan ku hayaa oo xaqiiq waxaa goobjoog ahaa dadkii wariyaasha ahaa ka hadlay maalinta dhaweyd ilaa macnaha internetka iyo TV-yada ka hadlay baa goobjoog u ahaa. Way, walaalkaa marka ma keligii baa la dilay baa lagugu yiri sida warka kugu soo gaaray, maadaama marka adigu aad safar ku sii jirtay oo xagga gobolka Soomaalida aad usii qaxayseen, ma keligii baa la dilay mahad mise cid kale ayaa lala dilay ayaad xogta ku heshay? Walaal waxaa lala dilay nin aan anigu marka dadkii labelkii naga weynaa 3 naga weynaa Abuukar Maxamed Nuur oo Madiina nala deganaa oo aad u jeclaa Abuukar wariyaa la oran jiray. Daadii maad ka yareed buu ahaa, wuxuuna ahaa marka la yiraahdo Abuukar macnaha nin xaafadda nala degan buu ahaa oo asxaab aan ahayn wariyahana jeclaa, sidaana uu ku helay maad inuu gacan ka siiyo sida uu shaqada wariyanimada ku helo. Way. Abuukar marka asxaab magaalada degan baan wada ahayn, isku qabiilna maan ahayn. Way. Marka waxaa kale oo ku jiray nin asaguna nin weyn ahaa oo ka wada weynaa wariyaashan taan jeclahay oo luqadda xabashiga
luqadaha kala duwan ee ajnabiga ku hadli jiray oo hangal oran jiray way waxa kale oo afarta wariye oo maalinta hal maalin wada dilay oo ay marka meedkooda uu shidaha la dhigay waxa ahaa Mahad Aadan Xasan Hange Abuukar Maxamed Nuur iyo Cabdi Sheekh Cali waay marka intaa markuu soo dilay ayaa waxa mid kale oo shanaad ayaa jira oo asagana ay marka inuu daqiiqadii ka dambeeyay iyo ma garanayo ayuu asagana dilay waay intuu ugu yimid way afarta wariye walaalka kamid aanu imaanno yaa dilaal la idin ku yiri sidaasa lagu gartay maadaama oo 9 iyo 10 ay xilliga ahayd dad badan la dilayay magaalada Muqdisho kala qaxaysay meedku uu tiro beelay sidee qof kaliya lagu ogaaday in uu dilay afarta wariye ilaa iyo haddana magaciisa lagu hayaa warun walaal marka ugu horeysa ninkan dadkan arxanimada uu dilay umuuno dilin micnaha dad uu leeyahay reer hebel bay reer hebel bay yihiin uma dilin dad uu maag ugu talagalay oo marka uu sadbursi ama shaqo ahaan sida marka xogta aan ku helay waaga anigu marka 22 sano ayaan jiray waay high schoolkii baan dhameeyay jaamacaddii baan laga baaqatay 22 sano marka ay bilaabanaysaa aniga waay oo 22 baan jiray ma aqoon ma lahayn waay ninkan wuxuu rabay danta uu watay qabiil nimankan kuma jirin waayo nimankan waa qabiilooyin kala duwan bay ahaayeen maadaama oo asagii uu doonayay kursiga ay maanta ku fadhiyaan oo wariinimada ahaanta ayuu doonayay ninkan ninka dilana waa ninka liira taakeeye taakeeye kale oo maasha ka shaqeynaya ma jirin taakeeye kale oo wariye noqonayay oo markaa doonayay saxaafadda inuu ku biiro ma jirin taakeeye kale ama waardiye noqonayay oo meesha ka waardiyeynaya waxa oo asaga damac ka soo galay idaacadda ma jirin waa taakeeye maanta la baxay cabdullaahi baa la oran jiray sida aniga xogtan ku helay cabdullaahi taakeeye magacan axmed sheekiyo sufyaan iyo waa waxa marka uu maraykanka tegay uu ku bedelanayo oo macnaha maxkamadihii maraykanka ama kanada dabagal markay ku sameeyeen uu ku bedelanayo weeye sida aniga xogta ku maqlay muddada 50 sano xataa website kasta iyo facebook kasta iyo qof walba waan weydiiyey sidaan maalin aan u soo istaajin lahaa maxkamad meel walba ay ku taalo waayahay axmedow hadda muddo kooban gudaheed ayay soo baxday in ninka la yiraahdo taakeeye wareysiga SSTV hore loo yeeratay uu dad wariyaal ku dilay magaalada Muqdisho intii ka horreysay baraha bulshada uu ku jiray ma ayna jirin cid wax u haysata iyo cid maaragtay daba socotay midna idinku ma waxaad ku baraarugteen qoraallada hadda lasoo dhigay in ninkaasi uu wariyaal dilay idinkana maadaama uu walaalkiin la dilay xilligaas ma sidaasaad ku soo baraarugteen mise xilliga walaalkiin la dilay ayaad maqasheen in nin taakeeye la yidhaahda uu dilka ka dambeeyey waarun walaal meesha waagii la joogay sodon sano ka hor meediyaha hadda maanta socda adduunku isku wada fududeeya ma jirin telefon aad sawir kaga qaadanaysid ma jirin hadda maanta booliiskii oo ugu sameynaya ayaa qof kale wadada maraya telefonka wax kaga duubaya taakeeye in la yidhaahdo idaacadda uu joogay nimankan gartare ku dilay weliba qabiilkiisu uu yahay dadka mudu ka soo jeeda haddii loo baahdana xataa aan sii sheegi karo anigu infermationka waan haystay mid hadda maanta igu soo dhashay ama maaragtay maanta aan websaytada iyo micnaha meelaha laga soo saarayna ma ahan intaa waan hayay weliba xataa waxaan hayay oon dabagal ku sameeyey xataa magaalada London anigu 22 sano ayaa dhex deganahay waxaan ku sameeyey in aan baadigoob ku sameeyo reerka uu ka dhashay inaan weydiiyo taakeeye nin la yiraahdo cabdullaahi taakeeye nin la yiraahdo oo mar idaacadda raadi muqdisho soo maray waardiyana waa ahaa ninka axmed dheer la yiraahdo wasiirka wafaafinta laga dhigay waan isku dayey xogtii baa laga qaaday waa laga aamusay layma sheegin kanadu ku dambeeya baa laygu yiri meelahan ma joogo marka waxaan u waayey dad aan kala xiriiro kanada markaa oo aan xogtii intaan u sheego ayaan hubsado sidaan meesha ugu tago aan maxkamad cadaalada u helo taakeeye waa kan hadda maanta jooga
البرنامج يوم عليها ما أنت مال كتوني دولة الصومالية مال جليني أدوية كتوني إلى عدد صفرستي. واي. هلي كان يوم ما جعي يرجعك وياي يوحو أها. مرك أذكر ما جعل تاك يهربا دول هيسة معناها هربا دوسي هيسة يقولوا يقولين أنت تاك يلي لا. تاك يهربا ويستي. حقت النوان هيست تاك ينو يهاي نكا ومعناها وياي كعنيرة وياي إلى عدد صوبيري. وصوت حقلي وين هستي؟ واي مركب ودلي ورياش سيد الله شيء جي يكون يسقال بقول سقاش يكودي دبعنا وصلت شكتني وين بعدين كوبي الله عطان سنة شرتي أنت حسوس هذا مركب دب أم العصا طو محوك شقينا يا ليلى نينك دلك جيستي؟ ولا مركب جوهر صحوت جوهر شرنتي مركب كهذا مركب ما أنت ولا لك ويجها وصيا أما دنيرة ذيك لو ورياش هاي ساحبي ما أنت نينك نور مرهم عدالة الوحيد في عمتها إن لك بيالذين أما صومالي ساعون هاي قفكو مركو ديبي قلو وقو قلو أنو هدو لالكي أهان لا تدكي منتقى أن الدقالة دي كتب قلو أهلي قاها ما أنت معنى كالقيروغين أما ما كما هذي الهين لكن مركي أسبقو أون مواتن صوماليا ومقالذي وكل شيء احتاجن ونين قردره كدلو واتمقانيسا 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 محاب ورابي ما هذا شوك تبى أنا أنكشف لينجري مارك يهود فيسي مارك أني كان واحد لو كاني ما دام عمر التكاليف الله ونحرس ليس وساري مارك علم هذا هو مجابي وسير هذا هو مجابي أيه أني كان وردي وها وسير كي ورفع فينتا وإلى عدل كاني وين شقدي سن واحد أنا ما كرني لكن من أيضا هو بيصير أو ماشى لكان أيه وها وين وسارد ورفع فينتو ninka arkay ba arkay idaacadu way ka hoostaala waa hal gidaar ba u dhaxeeya hal gidaar un bay ku jiraan oo tirka un bay ku jiraan wasaaradda warfaafinta idaacba waa marka waxa anigu marka goob joog uma aheyn dadkii aan jirsaday oo iso ogaaday waliba xataa markii la dilay maalmo yar ka bacdi magaalada muqdisho taar baa isku wadaagi jirnay gobolada Itoobiya ilaa iyo magaalada muqdisho waa oo Soomaali ka marka taararka waxaan weydiiyay xataa idaacadda inuu ka shaqeeyo oo joogo ayaan ku qasbay kuwa aan qaraabanahay magaalada Muqdisho joogo si xaqti xogtiisa ogaadaan waa waa maalmaha oo ka baxsanaya marka uu keen u socdaalayo waa way ku soo waayeen laakiin waxay soo ogaadeen inuu sidaa yahay oo shaqada uu ninka ku soo galay way waxa tii ninkan waardii u ahaa wasaaradda warfaafinta ama wasiirka warfaafinta ee goobta la keenay oo Cali Mahdi uu soo magacaabay buu yuu staff u ahaa sidaan u fahmay hadalkaaga sidaas oo ma saawiye way staff adduu ahaa nimankan idaacad bay ka shaqeynayeen maxaa isu keenay staffkii iyo wariyashii idaacadda ka shaqeynay walaal waa runta anigu markaan 19 year jiray waan tigi jiray idaacadda dhowr baan galay oo walaalkii aan raacay waa idaacadu waxa way ninka agaasimaha idaacadda haysta iyo ilaa wasiirka toos buu u soo deganaya asagoo staffku markuu yahay qolkii wasiirku kuma waajinayo markii buildingka wada galaan uu ka haraya waa ninkaana waxa igu muqaalay inuu jecelaa saxaafadda oo wariyo inuu noqdo meel fadhiisto taakeey taakeey waa buildingkii markuu ka soo tagto wariyashii oo qaybta hoose jooga raadi ahaa waliba qayb yar oo go'aanbuur raadi uu ahaa oo arkudishana ajaladaha ilaaliya si macnaha aan ugu dhicin kuleelka ama marte cimilada kamaysana ayaa meesha ku rakibnaa waa gudaha markaa gashay xogaa waxa dareemaysaa macnaha inuu macnaha calculation ama marte way ka go'nay daarta kale oo macnaha raadi wasaaradda warfaafinta marka wuxuu ku qasbanaaday sidoo markaa nimankan u loo dhiil galeen lahaa maadaama uu iskaafku yahay markii uu wasiirka aroortii la keeno inta ka dambeeyso dhan ilaa uu inta duurkii baxayo ayagu la joogay waa oo wax kale looma dirsanayn maadaama wasiirka la xareeyay oo ilaalinaysan ka bidya sida ayuu nimankan u qadhex galay waa oo yiri waxa u baahanahay in la baro idaacadda waxa u baahanahay in ajaladaha sida loo waxayo wax aad baan idaacadda u jecelahay inaan ka hadlo oo wariye noqdo ilaa uu markii dambe raggii meeshii joogay uu wada qaarijiyo asagii booska ku fadhiistay oo wariye noqday waaye
sida marka qof afar wariye oo studio ku sugan dilay wariye ku noqon kara waa talis weydiinay waata waayo ninkan xaqiiq la ma jirin wax cadaalad oo meesha ka jirtana ma jirin marka way muddo intee dhan buu marka wariye ahaa oo meeshii ka sii shaqeynayay dilka walaalka iyo wariyashii kale kadib wallahi ma garanayo taa ma ku dhigi karo kabeen kama sheegi karo laakiin in doora uu joogay way kadib xaggee aqabtay baa laydinku yiri oo socodkiisa ugu horeeyay ama safarkiisa ugu horeeyay uu ku aaday wuxuu qabtay qaxootigii Kenya ayuu soo galay Mareykanka iyo Canada loo qaadayay way laakiin sifuu ku galay ma asagaa la dhoofiyay laakiin waxaan maqlayay in gabadh ay raabti yihiin asaga ilma abti qaraabo reerkooda un wadaagaan uu abti ugu guman yahay uu guursaday oo Canada la galay sidaana Canada uu joogay uu magaca asagoo bedeshay Canada ku joogay markaas baa igu maqaalan dambeysay aad baa maasantahay axmed bal markaan halka ka imaano xilliga aan dib u yar noqono 1990-kii marka walaalka la dilayo waxaad sheegtay familkiina qayb ka mid ah oo adigu aad ka mid tahay in aad Soomaali galbeed aadeen goday aad markaas si maraysan mahad iyo dad kale ay ku sugnayeen magaalada Muqdisho yaa ka mid ah dadka kale ee mahad marka laga yimaado ku sugnaa magaalada Muqdisho ee familkaaga ka mid ah ama qoyskaaga ka mid ah walaal waxa ka mid ah walaashay waa Adan Xasan hooyaday ma kamid ahayd waxa kamid ah qaraabada inta kale hooyada xageed ka soo jeentay oo magaalada la deganeed Dahaba Cali Sawaxil ba kamid ahayd oo waliba xataa abreerti Dahaba Cali Sawaxil waa ayada ayaa tagtay idaacadda maalintii la dilay way hadda xagee ku sugan yihiin habaryarta iyo hooyada iyo walaasha magaalada aan jooga ayay igula sugan yihiin saddexoodii ba halkaas kugu la sugan yihiin saddex walaalo oo bay tagan tahay laakiin habreertay waxay la joogtaa magaalada aan deganahay hooyana qofkii hooyaday maalinta ay fura ay waxay ku tiri hooyaday maahad waxay ku tiri ha aadin hooyo inta arrintu isbedelayso oo waddanka xogaa nabad noqonayo ha bixin markaas yiri furihii idaacadda dhan baan hayaa hooyo waa inaan geeya qasab weeye geey oo fasax ka soo qaado iska imo ilaa ay adduunku isbedelayo muuna soo noqon muuna soo laaban casar gaabkii unbaa waxaa u yimid wiil ay saaxiibo yihiin oo asaguna inta badan idaacadda raajicin jiray waa daris ahayn markaan ku leeyahay qabiil maad ninkan adduu ku dilay iyo hadii isagay jirtaa laakiin yarka kale uu warka soo sheegay waa nin cilaa waddanka gobolka ku dhashay magaalada Muqdisho agaarkeeda u dhashay kaaba hooyo soo wargeliyay oo yiri hooyo maad waa la dilay marka habaryar iyo walaalo hooyo iyo habaryar iyo odayaal kale oo abtiyaal ah way wada baxeen sidii bay meeshi tageen waxayna soo xaqiijiyeen maad in la dilay marka ninkii meesha inuu ku sugan yahay iyo in nimankii uu ku qasbay inaynan warka sheegin allaah ilaah baa og hooyo maanta xagee ku sugan tahay hadda xilligan aan hadlayno in meeshii tagtay idaacaddii tagtay ayadoo baroorinaysa loo sheegay in wiilkeedii la dilay iyo saddex kale waayahay xagee ku sugan tahay marka hooyo hadda hooyo way la joogtaa walaal ayadoo waayeel ay la joogtaa waa hagaag way aad baa maasan tahay axmed oo bal markaan dib ugu soo laabano sufyaan oo dabcan isagu nin hadda baraha bulshada caanka muddo kooban oo dhowr bilood gudahooda ku soo caan baxay haddii aad la yiraahdo axmed walaalkaa baa la dilay sufyaan waa kan waxa uu sheegay in dilka uu isagu bari ka yahay waxa uu sheegay in magaca taakeeya la yiraahdo oo naanaystiisa ay tahay uusan magaciisii bedelanin dabcan magaciisa rasmigiina weligiiba uu sufyaan sheekh axmed ahaa haddii la yiraahdo qofkii walaalkaa dilay ku makhraati fur in uu sufyaan yahay adigu ma ku makhraati furi kartaa mise taakeeyayaashu waa inay badan yihiin baa laga yaabaa ninkan dulmi baa loo haystaa taakeeya kale laga yaabaa inuu dib ka soo baxo
هدي أناكو حقيق أن أهينين مركورة تاكي أيالي رادا إيو كمان أوران الحين وحن وحوي تدكي جوجا هان ويجوجان أولي بحطة أناكو وحن حتى بعد جوب جوجرا أو أن هري لبدي الروح ورياشة أها ومركا جوب جوجا أها أو يكانين كان لبدي بقى فريما هندري تلفونه ضنوان هيا وحنا ربا دوان ان الله حدو دوان ان الله حدو واسكه مشغولين او معناها هبينكي ما شقيا مركا وحان دونيا ان دوان الله حدو حقيقه ان ايودو دوبان ان كو سو غوتبيه مركا ادو ما سنتهي نينكن مركا ما حد نينكو قشينو مخو يي قويسان هدي اد ارغتان نينكن انتا كايه ليرادو aduu haystaan inuu yahay qofkii walaalkeen dilay muxuu yahay qorsheen xiga walaal waxa weey markii hore ugu horeysa ee waa inaan cadaalad helnaa waa inaan cadaalad helnaa cadaal waa inaan helnaa waa in waxaan ku qasbanahay in aan cadaalad xiro una helo walaalkii dhimashadiisi ama Abu Sufyan ha noqdo laakiin waa ninkii dilay taakee weey taakee kala lan kama shaqeynayn idaacadda asagoo booha waxa ama hub haystay ama wax kale haystana waxa weeye ma jirin taakee kale oo deeyna ay meesha laga sheegayna ma jirin aniguna saddex sano ka hor ba magaca lii sheegay waayo sawirkiisi iyo waxa isku raadinayay iyo magaciisi iyo qabiilku yahay iyo meesha ka shaqeynayay way marka ma sawir horaad ka haysay xilligaas iyada ma aya kama hayo sawir hore kama hayo هذا مرك أبو دمبين وح مرك هذا عطنا إنسان وعدارة عدارة ده ياد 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 وقف ردان إن إذا كسي سو نينكا سو مالكا تمشي وتكوتشوا قالوا وحن كمان قابلنا يا أنسو أم بحياة مجانا تكوتشوا نيروبي إن عدارة كهرو أن كفرو دعوت aad baad mahadsantahay daawadayaal halka ayaan ku joojinayna barnaamijkan kooban ama wareysigan kooban waxa uu ahaa Cabdul aan idaahdo Ahmed Aadan Hassan oo la dhashay Mahad Aadan Hassan oo 1991 lagu dilay daarta warfaafinta Soomaaliya waxa uuna ka shaqeynayay radio Muqdisho in kulli wan filaya in aad wareysigaas aadan qasi aad ka booteen ريسيو ديرا حيالا بابا متغانا يروسو ان قرفين لغو فرنقيني ان لكن ميتا دي ارغان كإراهدو ان انت بدن داد بدن واحا جلاهدا ان شيريو ان ايغا اي قوب جوك اي كاها يان دعادا يدا اه وكميدها لان حالي ان براحة برشادة ان كوار كي ان شوغي بورما ان لكن حوغا ان هذا لديسا دي ما داء دا اوو عان ما قرنيو حوغا هذا لبادن او استيرا دا مرسما متغانا يا كسويري ee sidana markii qof lagu soo ogeeyo dil ee Maxamed Qanaaf fudud ma ahan wax aad u adag weeye marka waxa fiican dadka ma taqanay cadeemaha keenayo in ay in xaqiiqda iyo sidii jirta iyo mala ma aha ee qofkii goob joog u ahaa markaa ay taagnaa in ma taqanay ka warramo iyo aad oo fiican ee wari waxa ma taqanay si fiican laha hadii la helayo dadkii waga iyada ah joogay ee waxaan dhacdada min bilow ila dhamaad la socday garanayay ee iyagoon been ka sheegaynin in ay ka hadlaan ya kulli aad u fiican lahayd ee in qof islaam ah iska naba ama dhig lagu hayo way dhib badan tahay marka isaga laftiisa hadii ma taqanay ee jirtay arinta iyada ah ee lagu soo waxeynayo kulli waxaan waa dhig islaamna siisa ma taqanay mal qarsomo mal cafismo ila cafis laga dalbado dadka iska laha hadii ay jiraan hadda intii qofka asaga ah uu joogo dunida inuu cafis u dalbado yaa mataqanaya aad yaa mataqanaya aad u fiican adduunkiisa ay akhriyay sintaba dawada yaa inta barnaamijkan mid la mid ah kulmanno waxaan ka tagayaa siyaasi nabad kaliya.